بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول سلطان محمد داهرة وحنا ذنكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في يوم أنت تاريخ الطاي بشي لبعض أفريته من كيدا من سدحيته من كيدا بس سدحيته من كيدي حد إيه شير وحي قبرتين إن أنا بدك أدله أما ميلها مركا أو باهن إن وحلقة إلى هذا أن حسوسيه تدوينها رئيس ومالي لين ما أنت واحد حسوسين يا تاريخ ذا إليه ذا هي قور تدو تاسو قور تدو محاي تاي قور تي وحاي تاي إنه قد دولة ذا إنا لتشوغن أون دولة ذا هين ودد نمدين إيا دين تين إيا عقلي جين إيا قرات كين أخو كرسون ayay guurtid soo baxday oo dadkeenii taariikhda kusoo jireen ka af joog jiray haddaynu reer Soomaali lahaynahay ay guurtida magac u bixiyaan dhulka Soomaalidu degto ama gabi ahaantiiba waariyaaga af Soomaaliga guurtidu waxay tahay waa la yaqaanaa guurtidu waxa weeye geedka nabadda geed kana badaha ahaatee inaga taariikhdeena miftaah nabada iyo naawdu ka soo gasho Soomaaliland ayay guurtidu tahay ha ahaato odayaashii guurtida ee geedka ku soo sameeyay nabada inagoo dawlad ahayn maantana dawladda waxba ka nool guurtidii oo way joogan magaceedina uu joogaa muqaalkeedina uu joogaa martabadeedina way joogtaa waxay tareena way joogtaa taariikhda intay soo mareento 29 sanadood way joogtaa dowladeennana tamaanta ugu dambeysay doorashay ku timid isu tanaasil bay ku timid waxay ku timid innagoo dimuqraadi dadka u sheegnay iyo waxaynu wax kaga doonayno jaarkeen iyo dowladda aynu kaga doono ta ilaahayna way noo maqan tahay tuumiyihiisuna waxba ma tarto hadday cadow tahay iyo hadday xaas tahay iyo hadday lugta ku qabtaan iyo hadday ku jiidaan cidday doonta ha ahaato ama gudaha ku noolaato ama dibada ku noolaato halkana waa halka ugu taariikh wanaagsan Soomaaliland dhulka waariyaaga hadday koonfur tahay hadday galbeed tahay hadday bari tahay hadday galbeed tahay waa halka ugu taariikhda wanaagsan siyaasadda Soomaalidu halkay ka soo baxday waxa weeye waa Soomaaliland geeska Soomaaliland weeye geeska Afrika ha ka soo baxdo Afrikay ku faafto ha ku faafto welina waynu wadnaado نبض إنكم بوابة سومالي لين بوابة دولة الشرطة وحي أي كوبا لان قادي وحوين بيقبط وحي أي فوت كوكوشي وحوين بيقبط مدحوينها ما أنت تشوقة رود كأم مدحني مدع الصومري إلى هين ووقي هاي وميوس ووقي هاي ku xigeenkiisu intu soo marayna waa loog yahay wasiirada iyo ku xigeenada iyo agaasimayaasha iyo dowladda gabigeedaba inoo dhisan waxaynu ku caana maalay nabadda fulintana dowladdaale dabka baxaya ee nabadda ka horjeedana dowladdaale inaguna dadweynihii baynu nahoo waxa dowladdeenu soo jeedisay inuu ku raacayna aynu ku raacno maalmahan dambe waxa soo baxa oo yimaada gugujin bari iyo galbeeda ninka dabka shidayo sidaan hore u sheegay ama siyaasi ahow ama mucaarid ahow
ama waxaa doonta ahow dabkaasi nagu bixi maayo nabadda ka horjeeda mana baxayo xagga ilaahayna ka bixi maayo xagga iyagana ka bixi maayo iyo wax noo dhisan war ka daaya war horaanu sheegay war nabaddu way macaan tahay waa lagu seexdaa waxba kuu tari mayso gurigaagaa duminsaa waxba kuu tari maayo waxaad dhaqdhaqaajisaa waxba kuu tari maayo war magaciina iyo dhulkiina iyo maatidiina ku mitida waxaan maqlayay xalay iyo habeen hore iyo meel halkan waqooyiga ah haddaad tidhaahdo buurta ayeyday iyo awowgay baa riyo ku raacay oo dadka ka odoto miyay soconaysaa adar socon mayso dhulka waxaad ku leedahuun dhulka waxaad ku leedahuun halka lagugu aasayo gurigaad dhisatay lagugu aasi maayo meel kaleaad ku leedahay oo saddex mitir ah meel kale oo saddex mitir ah oo halkaad ku jirta kaasi weeye gurigaagu buurtuna beer may ahayn halka awowgay riyo ku raacay maxaa ka jira halkuu ku raaci jiray maanaa garanayaba waa ku soobtisanay maanaa garanayaba duuxuu fadhiisan jiray maanaha aqaan wuxuu dhaqan jiray maanaha aqaan wixii aan aabahay ka soo gaaday war waxa ayaynaan ku sheekayn dadkana anigaa kibir badan yaan odhan anuu kibir ma lihi ka ilaahayba ilaahay baa kibir leh laa xawla walaa quwatin hadduu suldaan yahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu amiir yahay iyo hadduu ugaas yahay waxba kama shaqeeyaan waxaase ka shaqeeya hadalka wanaagsan iyo wax faristaa ka shaqaysa runtuna waxay u dhadhowdahay oo beentu ay baktidaa qolkaa daacad ka ahaato laakiin haddaana daacad ka ahayn beenta iyo balaayadu way oogan tahay waxaynay ku dambaynaysaa un daacadda anigoo hadalkayga soo dhoweynaya habeen hore waxaan maqlay ama xalayta maqlay saxafiyiinta iyo xeer ilaaliyayaasha iyo looyarada iyo garsoorayaasha war dadka ha loo naxariisto hadalka xunayaan la qorin dadkana xumaantayaan la furin haddaad saxafi tahay haddaad loo yar tahayna anaa loo yara ilaahay baa loo yaraa ilaahay baa qaniya ilaahay baa boqora ilaahay baa ugaasa addoon waxba maaha war kalsooni haddaanad lahayn uunad dhulkaaga ku kalsoonayn uunad dadkaaga ku kalsoonayn uunad beerkaaga caruurtaada ku kalsoonayn uunad reerkaaga ku kalsoonayn uunad dhulkaaga ku kalsoonayn war iimaanku wuu daciifa war kalsooni dhulka ha la siiyo war waxa jooga kalsooni ha la siiyo war dowladda kalsooni ha la siiyo reer yurubka ama maraykanka aynu xamanaa ama yurubta la yidhaha dimuqraadi bay leeyihiin kalsooni waxay isa siiyaan oo ka u sarreeya iyo ka ku-xigeenkiisa ah ayay kalsooni siiyaan qof keliyay kalsooni siiyaan qofkaa keliya hogaamiya kalsooniba haddaad bixin weydo ood wax walba ka iimaan laadahay unad waxba wax walba aad garabmarka iyo meesha daranaynu ay kuu muuqato taas waxba ma tarto abana sheeg meesho xagga ilaahayna way ku xun tahay xagga aadamigiisana waa lagu arkaabade waxaan kaga baxayaa hadalkaygii oon leeyahay guurtida dhaqdhaqaaqeedii wanaag buu ku soo dhismay garteedii wanaag bay ku soo baxaysay garashadeedii caqliga dheer bay wax tusi jirtay war iminkana sidii ha ahaato war dhulka iyo dadka sidaad awalba odhan jirteen maftaaxii nabadda guriga miyirkuu ahaa guurjidu guriga miyirkuu ahaa miyirku maxay weeye waa maskaxda iyo
qalbiga isdhegaysanaya. Laakiin hadday isdhegaysan waayaan uu saddexdu ay kala jeedaan qalbiga iyo garaadka iyo maskaxdu, garashadu way daciifaysaa. Warshaqadiinni qabta, wadaadada iyo salaadiintana waxaan leeyahay, had iyo jeer waxaan codsadaa ammaan idhaahaa anoo nabadda u sheega ama ka hadla. Warwadaadadu dadka waxa u sheegeen, salaadiinta iyo caqliga wanaagsan ayaa walba u talin jirayna waxa u sheegeen. Warwadaadaduna wixii diina ee yaqaana iyo qaala allaahu kariim. War waxaad moodaa inay yar garab marmarayaan oo inay dadka waxba u sheegeen, waayo dumarkii baaba odhanaya waana la dulmay oo madaxweynahaa sheeg. Weli maan arag sheekh la yaaidin dulmay, weli maan arag qof le ma aayaddiibaa meesha ka baxday, ma iimaankii wanaagsanaa iyo garashadii baa ka baxday, ma baradaadii baa lagaa saaray, weli maan arag shuquuqda oo taa dalinaysa. Xadiiskooda waan dhegeystaa. Suldaanku geedkiisiina murux buu noqdo, sharafkii iyo wanaaggii baa ka tago, xumaan unbuu ka taliyaa. Kii garashada lahaa markuu garab maro, kii aan garashada lahaynna maxaad u malayn? Kaasuna meesha wuu ka baxaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, gugujin baan maqlayaa dhulkeenna ama bari ha ahaatee ama galbeed ha ahaatee. War dadkan le buur baa beeri ahaydow, dooxaanaa lahaadow, war waxaas meesha kuma jiraan. War dhulka ilaahay baa leh. Ta ka talisaana waa dowladda markaa jirta. Danta guud bay ahayd waxaasoo dhammi. Saddexdaa mitre lagu aasayaad ku leedahay meesha. Gurigaan ku jiraana lahayn, aan dhistay anigu melihii. Qolo kalaa leh, ama kaan dhalay baa leh, ama ku ka dambeeyaa leh. War waxay mooye dadka imanaya meel u dhiga, war jenereeshinka soo socda meel u dhiga, war sidii waalidkeeni noogu dhigay inu iskuullada iyo MCHyada iyo dhakhtarada uga samaysanay, war dadka wax u dhiga, dadka imanaya wax u dhiga, oo dhul u dhiga, oo buur u dhiga, oo doox u dhiga, meelay ku noolaadaan u dhiga, xaggay ku noolaanayaan? Wanaagga iyo caqliga iyo garashada wanaagsanna fara dadka, tocuna farina. Hadday aniga tahay iyo hadday adiga tahayba, hadduu wadaad yahay iyo hadduu waran la yahayba, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahayba, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu mucaarid yahayba, siyaasigu miyaanu ahayn ka berita madaxweynaha doonaya? War dadka nabadda u dhiga uu wanaagga fara. Laakiin haddaad xumaan farto, xumaantu adigu may kula tegaysaa, waxna way ku yeelaysaa, waxna way kaa dhimaysaa, aba ku tari mayso. Wanaaggu se waxbuu ku taraya kulkaad farto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda jirta iyo madaxweynaheena waxaan ka codsannay, sidan saraakiisha biliisku soo wariyaaneen habeenkii rasaasadaha ka dhegaysto ama telefishinada, miskiidadii bay marayaan, markay dadkii laayeen habeen walba dhalinyar baad waa la dilaya, dad baa la dilaya, ama mobil ha laga qaado ama lacag ha laga qaado. Saraakiisha biliiskuna waxay noo sheegeen iyo jarannadu oo dee aan ka dhegaystayba, markay dadkii iyo soo rawixiyeen magaaladii ayay miskiidadii galeen oo dadkii oo tukanayay faashis la dhaceen ama wixii ay ka qaadeen yaa loo sheegaya? Maaliga la ii sheegaya, biliisna ma ihi, dowladdana ma ihi. Aragtidaydu waxaa dhacaya unbay dee indhaha igu arkaan. Waana ka naxayaa wixii xumaan ee yimaada, waayo maynakaygaa ku jira, ama kanaa ku jira, ama ku kalaa ku jira. War sidii aanu codsannay way u wanaagsan tahay dhallinyarta dowladda jirtaay xafiisyaan ka dhegaystaa, meelaha loo furaan ka dhegaystaa, meelo wax lagu siiyaan ka dhegaystaa, meelo la quray baan ku dhegaystaa. Hadday rag iyo dumar yihiin, boqolkiiba konton imika dowladdan ugu dambeysay, boqolkiiba konton way fadhiyaan xafiiskaad gashaba. 25 iska horjeedaad u gelisaa oo dhallinyar ama inama ahaadeen ama hablaha ahaadeen, runtana aynu ka sheegnay hadalka beenta iyo inaan ka sheegin war yaan laga sheegin. Waxaanse ku darayaa, weli waxba lagama qaban halkii ugu halisanayd
ama dadka lagu leeyahay habeen hore inanbaa tooreyn lagu dilay inanbaa ku dilay nimanka dadka boobaa ku dilay ma waxaynu kari laana oo dowladdu kari laadahay ilenjeer lagu hayn maayo meel kalena lagu hayn maayo waa la jaahinayaa maxaa lagu jaahinayaa waa shantaa kune inana sheegay labiyo bar iyo labiyo bar labada difaaca iyo iyo wasiir daakhiligaa loo kala qaybinaya waa la jahaynaya waxaan waa laga saaraya maskaxdooda waa laga saaraya waxaan kaga baxayaa hadalkaygii had iyo jeer intaan codsada waa intaa nabaddana aad baan u jecelahay anigu shaqsi ahaan qof kale kuma darin inankayga kumaan darin walaalkayga kumaan darin laakiin aniga shaqsi ahaantay inaan iska joogjoogo geedka aan hoos fadhiyo hoostiisa iska fadhiisto nabad ku fadhiyo waa aad baan u jecelahay odayaashana waxaan kaga baxayaa aan soo qaaday guriga miyirka waa guurjida wasiiradu maaha wasiiradu waa fulinta laakiin guriga miyirku waa ka guurjida hadalkayga waxaan kaga baxayaa oon idin salaamayaa dadweynaha reer somalilan iyo dowladdiisa hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu ku-xigeenka yahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday saddexda xisbi qaran tahay iyo hadday tahay saddexda ciidan afarta ciidan hadalkayga waxaan kaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.